السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي السود دوادة دوك ملك السوك جوكتين جانال كان قد داوانيسين وعنشور أوفشيال عنشور أوفشيال هتاكو عصبتها السود دوادة قنبلال كفرو سبسكراب نوصار نوشير قراي لايك ده كومنت ده وكاق مهت إليهينا أنا كان يا أديك جانال كقضاك اللي هذا أديك هان إفيرسنا جانال كقضاك اللي هذا قيب وضع أسكالي marka soo dhawaada asxaabteyda in markastaba idinka madalo ina idin mahadcelisho asxaabta hore ila joogtay oo aad iyo aad ayaamahan aan ka dareemo insha Allah inuu channelkeena kor u socdo dad cusub nagu soo kordhayaan dadku cusub nagu soo kordhana waa soo dhawayna gacmo furan qalbi furan niyad saafi ku soo dhawaada channelka qotiina ka taadihi qayb ninka askala qaybtiina qaata ya waa qaadateen ma sha Allah in maanta waxa nicimi joker oo aad u xanaagsan ayaa muhiim buu xawaay waxa maqaayad hadba meel laga shidan muqta ayaa min ingiriiska ka shidan hadda waxa way nicimi joker iyo ee maxaa ku dhaha daahir cali soo iyo asxaab badan oo la isku yaa la isku qaaca ku dhana marka aniga nicimi joker waxa waa muqta taageero ya qof kasto iyadoo ma aragtay aynan gabadhan qabiil aqeenin waxa way social media ha qof iska faraxsan kusoo gashay markasta waxa way iska faraxsanaa jirtay ya qaya ka xanaajin nim joker nim joker faraha la qaado ya laga xanaajinin ee baasha qabiil iyo qaraf iyo qajjac laga daayo gibirtana faraha laga qaado dhila nim joker markuu xanaagsan tahay maanta ila daawad wax yar insha Allah inta war idinku wareer maxay dadku taalantiya leedahay joker ruwaayada 10 qof oo kula sameeyayse waa joker joker loogu washa ma labaantay youtube leedahay oo adigu commentiyada isaga soo qorto wallahi heekaas leeyahay gaari ibillaahi taala I'm sorry wallahi waa kuma labaantay youtube leedahay adiga comment soo qortaa qofta labaantan adiga soo qortaa youtube waa fahma moogdo adiga comment gaas kaag ma qori kartid in dad comment ku soo qoraan talent inay leedahay anii ku ka ahay gorma subscribe u saarnaa im joker ma aqaan walaal waxaay markasta video isoo gelis waxaay waa fiirsa riwaaydas dadka ku xiraa jir koobanka hayaana ya marka maalmaha nolosheedi waxa riwaayd ahayd oo ku xirnaa jir walaal ee been sheegay maalinki soo baxdo waxaay waa suuq la ayo marka in halahaasna waxa wax xiisay jiray nim joker iyo abdulliibanan ka aqeena iyo wax kale oo gaabanade inta kala waa wax gaabni ahad ya marka inaba caadi ma ahayn ku dhar riwaayad socaysay ahayday gabirtaana waxa way riwaayada kale wax deynu keenay hadoo laga xanaajiyo war nim joker ah naga xanaagina war niyo hore u socay ila si dhagaysa insha Allah gaar kasta adduunku wuu galay wiilka deeqo riwaayadaha iga tagay jiray heer wuxuu gaaro uu galo gar commenti ku saabsan nim joker commentiyada waa ayada magaceeda loogu sheegayaa heer kaas aan u maray ina aadan masirkiis mustaqbal waxa shaqsiyada aan u dhashay marka sheekadu waxay idii waday saaxiib dadka asxaabta aanahay badana kuma kala tagno macnaha tan waxa dhigaysayna mid kala oo marka ay ka hadlayso waxa lagu haasto taasan muujinaya oo walaalo akna il dhigsada kan waxa igu soo baxay 120 cadow aniga bariiskayga cunay waxaan hore u maqli jiray ciirtaada dhamma dadka aanu garabkeeda ku soo qaaday sidii dolphin kama aragtay dadka badbaadiya bad oo kale ama soo dabaash tabasho banaanka keenay wallaahi sax waa sawir mar mar qaati ba kala hayde saasoo tahay kama ficil kamin kama na falcelin sababtu maxay tahay sharaf ikraam riyaha mudan riyada xaasa la wadwadeeyo waa
marka ma sha allah tabaarak allah waxaan leeyahay daahir jugto iyo ceebeeyey oo caalam ii dhex maray oo ceebaan lahayn aniga calaamada iiga dhigay asiiska kuu baryayaay sabarkaada oo ku liibaantay hadda inkaartanka jooji daahir ow adaa facebooka iyo meelo buuqa gala adaa bisqintaada marun baarka kaba jaray adaa bastaardiyo calool buuxis lagu xataa adaa boon iyo kasoo jeeda beela qurun sheegata ah oo meel ka yimaada la aqoon taasna taas ku qaado labadaasoo horta kaa leeyahay xikmad iyo abwaannimo daahiro hadday wax tarto intaasa kaa iray anaa kuu soo haray aniga hortare naagna i gaari weysa ninna i qaban waah maqlaysiin waxawaaye waa caraysantaha maanta waxawaaye gabay seeraada waxay keentay waxoogaa inkaarta inay ku darto inkaarta kaa laga fiicaya naciib jokare iska dhaafa baayo waxawaaye sawirkaada maalinbo waxaal sawirka maalinbo sibirkaala xiraariyahaa jirto markii dambena waxaal malabkaala macaan ayaa jirto malabka markaa u sawirto malabkaada hooyadii maraa ku mahmaahi jirto wallaahi ilaahay ii fiyaabee waxay dhihi jirtay sabarka maalin boo sibirkaala xiraariya war markii dambena malab waa kaala macaya markaa u sabarto marka iska sabar sabarkaadaa ku liibaaneysaa insha allah waana guuleysan doontaa insha allah gabdhaha la celceela ma jecla aniga marka waxaal kornaa gadaal kaba isma dheero marka gabdhaha laga yaalo hala dhaafo dadyahow nimanka raggaa oo gabdhaha la xifaaltamaayo iska daaya hadda hadda warkan ugu dambeeya ee caydan ay keenayso leedahay waxyaaba layga sheeg wax adin afkay kari kara ma ahan ayda xataa waxaa kura waa fiicanta wax yaray ka qaata maana wax badan waxaa kura sida meelaha loosoo dhigo la sheegayo manaag waxaynin mana fiicno dadka wareejihayaan sawiraas qaabka daran ha iska dhaafaano ilaaha ka cabsadaano gabdhahana amaahan la siiyo ala nabadgelsho war waxawaaye gabdhaha waxaa kuwa uurka idin ku qaada iyo kawaaye kuwa raashinka idin karsha iyo kawaaye kuwa dhaq idin dhaq iyo kawaaye kuwa idin korsho oo hadaaqa idin baro waa gabar soomaaliyeed marka gabdhaha inaa sas loo gala qalad waay ya waxa la dilayana waa gabar waxa lagu dheelayana waa gabar waxa sawirka qaabka darana laga wadana waa gabar marka hadda gabadha kama maaratiin hooyo idin noqota abaayo idin noqota xaasa idin noqotay ayay idin noqotay intay ku hirta maalinba waxawaaye ragga qaymaha oo laho ma aragta adduunka ku laafiyo hay waxa soo saara waa hooyo soomaaliyeed waxa la dhasho waa gabdho soomaaliyeed waxa asaagooda waxa kura aa ka hormarsho waa gabdho soomaaliyeed hadda marka gabdhihiin haddii sas lagu dheelaan wareer waay maahno ya marka ilaahay ka cabsada ragga soomaaliyeed gabdhaha la dhaafo aniga gabar markay timaado kuma xifaartamo ya qabiilkayga iyo gabadha aniga gabarraan difaaca marka hala iska dhaafo ma fiicno wax aad looga qurux badan waay kilibka ugu dambeeya intaan aasla dhegasan insha allah aniga intaana caanka noqonkooda waxaan geli jiray baaltooga baaltooga markaan geli jiray sidaad af soomaaliga iga ka dareemaysaan waxaan ahay naag cod kara oo af soomaaliga ilaahay hoga noga dhigay qolalka waxaan geli jiray siyaasadda waayo siyaasadda aad u jeclaa waxaana hadda ku jirto daahir jugto anigu kusoo daalay daadeer ma fahamtay waxaa laisku dagaali jiray daarood hawiye isaa baa laisku dagaali jiray dagaalkan aa arkaysaan videoga indhashareerka waa dagaal ka dhacay baltok way yaqaanaan waynu ogyihiin reer baltok waynu ku jiraan inta wayna soo qori karaan commentiga inay baltok uu dagaalkaas ka dhacay videoyada horta kan shinida inay cunto geedka bararan oo aan gudnayn oo shinida inay cunto aan mooda iyo mid kaleeto nin madow saa u aad fadhiya iyo sawiradaas maraykan aanu ma joogin markii 218ka baaltooki la dhihi jiro diyaaradaha lagu kicin jiray la wareejinayay 2005 anuu maraykan ma joogin december baa imaaday 2004 iyo 2005 baana sawiradaas maraykan la wareejin jiray anigu nairobi baa joogay cilaan baa ka saaray taas horta taas kaga seexo maqlaysiin wallaahi waxaa waaye warar aad u xasaasiya ka dhawaajisay
مرة في أنا قبلها صومالي الناس أصلوا قلو إله لقى عبسو ده رجل صوماليات حتى واه واحنا دي باين ورك مرة نجيب مارتين أو أكتين مركا ديبك جوجيا إله كعبسو ده إنو حاسميسين قبلها سيح وشمال لها لول دغم هدا لول دغمي كارين أما هلسيو نصور هذا الصقة تبرع بالشل كوحي أو حيا وصق للكرسار محصور تجري ما جودا واحد نكتي وحكر دي كده وحكر مل مل صر مل صر ديك منها كده يا بركي قف كستن واحد ناقلي هاد ما هنو يا بركة إلهي كعب صدا جودا ما هلا سيو جودا هذا نهلا نبت كرشو وح عيب تلقى فافينا وجب الصوم ماليت وح كفا فينا ينورك صوم ماليت يا مرك صورت قلبي يا مرك يا إلهي لك عبصدو كليب كا انتا مكسو أفجرا كليب كوات دير هذا يا مركا صومالي محمدي انتا نايديك كتاقا يبداس حواي هاهش أمان هاهش ورمعان وقبر صوماليات وهيلب صوماليات وهوي صوماليات وولال صوماليات مركا انتا سايديكو سيدا فايني كان انتا كليب كا مكسو أفجرا السلام عليكم ورحمة الله.